kulankan oo ahaa sanad jirsiga dadaalka waxbarasho ee miyiga ka fog magaalada ayaa lagu qabtay dhuusamareeb oo caasimadu ah dowlad goboleedka galmudug waxaana ka qaybgalay wasiiro ka tirsan maamulkaasi oo uu kamid yahay wasiirka wasaarada waxbarashada dowlad goboleedkaasi galmudug maxamed xaashi dhorre gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb ee galmudug macalin cabdiraxmaan geedaqorow ayaa u mahadceliyey dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaadatay waxbarista dadka reer miyiga ee galmudug waxaana fariin adagu u diray golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi horta meesaan waa caasimad waa caasimadii galmudug reer gelmudug dhan waay ka dhaxaydaa qof kasta reer gelmuduga oo aan argagixiso ahayn maalkiisana waakeeni kara naftiisa wanwomaww laakiin waxaa rabnaa in maaragtay dadka siday u kala horeeyaan loo kala hormariyo qof aan canshuur bixiyo ahayn degaankaan dhib ka marin qof ku dhibaataysan aan kawarhaynin in maaragta wa ka helo oo la yihaa ka shaqeeyo mushaar dhowrkuna o ku shaqeeyo intaas dhalinyarada aqoontaas taas lamida le ee hawdka ku lugeynay iyag shidaal haysaa ay shaqo waayaan cadaalad m mana ool maaywaaawaaa rabnaa kuwa maqaa inay dhstaan kuwa jooga inay maqlaan sidoo kale qandaraasyada iyo maaragtay fursadaha la bixinayo waxaan rabnaa dadka canshuur bixiyaha oo jooga galmudug khaasatan caasimada ka shaqeeya oo markii dhib jiro laga qaado xoolaha in ayaga la siiyo waxa maragtay soo gelaya meesha maxamed xaashi dhowre wasiirka wasaaradda waxbarashada galmudug ayaa dhammaan ururada gargaarka ee ka howlgala deegaanadaasi ugu baaqay inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan waxbarista dadka reermeyga aa ku dhiirigelisay <muchari> inay wax ka qabtaan isku tashiga bulshadan <muchari> adduunka community <muchari> engagementi-ga ama community <muchari> regoutk wax loo yaqaano wax uga muhiimsan waaya ilan waxa loo adeegaha aa ayaga ayagiina haddaysan dareensanayn in waxaan ay u baahan yihiin wixii meesha ka shaqey maayaan dadkan waa dad deeganadii ku noqnoqday mar kasta ee manaha ku noqnoqonaya then waxaa imaanaya community iyo bulsho wixii loo qabto xataa abaal ka haysa oo meelaha aara waa arkaysaa meel shan boqol oo arday ay joogaan haddana aadan ka shaqayn karinba

waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtub adigo bartilmaamaydsanaya city somaali tv an rediyo lajaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya